maanta waxaan idiin hayaa afar arrimood oo haddii aad samaysid kaa dhigayso in istaylkiisu aad iyo aada u wanaagsan yahay. Maxay tahay afartan arrimood? Muuqaal kale ayaad ku ogaan doontahay taabasho wanaagsan. ورحمة الله وبركاته. ويلكم باك تو يوتيوب شانل اجين ويلكم صاحبكم شعيب شانل كداوانيسان وشعيب ايبا هدية تامرك كوكو هريسة وشانلك يوسو بوغاتو مع عنسي الشرف يحشمة يكون لها انتك غد البنية هنا سبسكرايب ساتد قبل لك ناس فريتسي وصن كل عفن مغالة صعودة ما انت وحن دي هايا افا اريموت وهدية تسميسيد كادي غيسو من استيل كيسو اهدي ادو منكسيها حيث افتن اريموت مغال كريد كوكو قادم تاه طاو شو منكس ارنتكو بعد وحيت هاي بارو qaab dhismeedka jirkaaga. Haa, adigaan kula hadlayaa baro qaab dhismeedka jirkaaga. Maxaan ka wadaa? Aniga iyo adiga isku qaab ma nihin, yacni Ilaahay siduu noo sameeyey waa kala duwannahay. Dad waxaa jiro gacmaha u weyn, garbaha u weyn, laatiska u weyn, dhexdooda yar tahay, lugahooda weyn yihiin ama lugaha u yar. Yacni qof walba Ilaahay si ayuu u sameeyey sheebkiisa. Marka waa muhiim inaad baratid sheebkaaga. Tusaale ahaan, dharka M iyo S iyo L, yacni waa arkaan sidaas dharka ula jeeda. Dharkaas isku si uguma soo baxayaan. Tusaale ahaan, ay haddii aan xirto shayga S ama small inaan kusoo bixi waayo, qof iga yar caataysan haddii uu xirtana kusoo baxo barfad ku noqoyo shayga M oo kale. Yacni dadku isku si uguma soo baxayo saysaska, maxaa yeelay qaabku Ilaahay u sameeyey ayaa kala duwan. Marka baro qaab dhismeedka jirkaaga. Arrinta labaad waxay tahay waxaa u baahan tahay inaad heshid dawaarle ama harqaanle fiican, labadaba kaa u garanaysid, maxaa yeelay waxay kaa caawinaysaa harqaanlaha dharka inuu kuu habeeyo intuu ku cabiro dhar qurux badan markaa uu kuu sameeyo. Tusaale ahaan, dhar aan maantii ka soo iibsaday dukaanka iyo dharka harqaanlaha uu iisoo tolay way kala duwan yihiin. Kan harqaanlaha sayska u baahneed oo yacni jirkaagii meel walba u weyneed la weyno kugu soo baxayso kuu keena ood leedahay kaala iska arag toorayaashii dharka dhan arkaysiin dhammaantood dharka waa loo habeeyaa, yacni waa loo cab waa lagu cabiraa dan waa loo soo sameeyaa. Dhar markaa qurux badanay wataan dhammaantood, maahan dukaanka tii ka soo iibsadaa dharkan ula ekaanayo. So harqaanluhu wuxuu kaa caawinayaa inaad heshid dharka ugu quruxda badan oo jidkaaga kusoo baxayo. So haddii aad meel harqaanla joogtid, ka faa'iidayso harqaanla fiican haddii aad heli kartid iitolle dhar. Tusaale ahaan, khaasatan suudka. Adigaan kula hadlayaa maxaan faaraxaadan kula hadlayaa jaamac, adiga Axmed, haa adiga daawanay, harqaanluhu muhiim u yahay kaaga dhowow. Arrin saddexaad ay wax ka bedel jirkaaga. Ilaahay yacni siduu noo sameeyey qaab ahaantuu noo sameeyey, tusaale ahaan indhaha, sanka, qaabka, yacni wax ma ka bedeli karno, laakiin waxaan wax ka bedeli karnaa jirkeenna ayaan wax ka bedeli karnaa. Marna waa saacatay karnaa, marna miisaan isku dili karnaa. Haddii aad tahay markaa qof saa'id u caatee, dharku ma kugu soo baxayo. Ana ahaa jiray weydiin haddii la yiraahdo dabaysha ay bitinaysa. Marka wax ka bedel jirkaaga. Haddii aad tahay sidoo kale qof buuran miisaankiisu saa'id yahay, ma kugu soo baxaa dharka, waan wada ognahay. Tusaale ahaan, dadka qaar saa'id u buurma xagga hadlaya overweightka ah, dhar ma kusoo baxaya dee. Dadka saa'id iskiinu waa kuma soo baxaya. Marka labadaas haddii aad mid tahay, adigana soo deg hoos soo aad, adigana kor soo kac. Dhaarada xadka hala yimaado marka. Way fahantay soo ma? Taas waxay ka caawinaysaa marka number one inuu dharkaaga kugu soo baxo, number labo inuu caafimaadkaaga guud qurxanaado, number saddex inaad nin diyaarsan tahay. Yaa, salaan lagu taaga lagu yiraa talayon kusalaam. Marka wax ka bedel jirkaaga. Arrinta afaraad waxay tahay baro kalarka kusoo saarayo. Haddii aad ogtahay kalarka kusoo saarayo, waxyaaba badan ayaad kaga fiican tahay dadka aanan ogeyn kalarka soo saarayo. Tusaale ahaan, shalay waxay igu dhacday arrin aad iyo aad u cajiiba. Waxay ahday finaanada aan watay waxay u ekeed kalarkayga. Marka finaanada aan watay gabar aan meesha iskala shaqeynayna marka way soo gashay, markay aragtay way yaabtay. Kaali maqaawan tahay dhahda markaasana maxaa ka waday maqaawan tahay way soo agistaagtay. Finaanada aa wadataa iyo jirkaagu way isliyin kulaa inaad qaawanta wallaahu maleynaay. Marka iska ilaali taasoo kale inaysan kugu dhicin. Ogow kalarka adigoo kasoo saaraayo mar walba. Waxaa jiro kalara badan oo dadka soo saaraayo. Kalara laga sameyn yahay jiro dadka dhan soo saaro. Tusaale ahaan, madowga iyo caddaanka iyo gaduudka dadka way soo saaraan, sax? Marka haddii ay kalarada kusoo saaraan jiraan isticmaal u badan, yacni isticmaalkooda badso. Kuwa aan kusoo saarayn iska ilaali marka kalarka kusoo saaraya mar walba xiro oo yacna jirkaaga kalarkiisa banaanka soo dhigaayo.
هذه هذا مهم يعني الحالتين سو استيلك وهذا منو فيعن هبيات كاشي مقال كان جرالك فلان سبسكرايب قلي لأنه وداك صحبت هذا مقال بدون استيلك وينص السودان حق جيم كان كمان في السنة وينص السودان تعاوش وينك سن جرال كان كحرنو هذه كان كل هذا حمدي جرال سبسكرايب صار فرحي صار نقصه فرح صار نقصه يا نقصه ذا مكان see you next video.